waxaanu duubaynaa burco iyo wadooyinkeedii sidii ay golaha deegaanka cusub u qabsaday burco wax isbeddel ah oo ilaa hadda ka muuqda lama hayo burco inay ka sii dartay haddeer mooyaan wadooyinkeedii wax alaala wax ku fadhiyo ma jirto meel aanu marno waa la'anahay cashuurta waanu bixinaa baabuurta roor tagiska lagu magacaabo bal halkaa hore iminka tiguhu marayaan bal eega bal halkaa eega qoodhiin iyo xiradii baabuurtii iyo tigihii oo ku cadiban yihiin halkaa shicibku aad bay halkan ugu dhiban yihiin magaalada run ahaantii waxaa wanaagsan in meel looga soo wada jeesto burco midaysan uga soo wada jeesato oo run ahaantii ay danta dalkeeda iyo magaalada iyo gobolka ay waxa ay ka midaysnaato reernimadan iyo waxan iyo kala qaybsigana ay ku timaasisay si horumarka burco aan aragno magaalooyinka kale sida berbero oo kale aynu uga dhigano magaaladeena marka run ahaantii waxaa boor ka kacaya magaalada Warkistan waa laamigii weynaa awaal suqaar hormaraya weeyaan marka nasiib darro halkan soke markaan iminka marayno meel tog moodo tog ayaa dee laamiga dhexdiisa ku taala run ahaantii markaa dadka waynu dooranay laakiin kama daba tagno oo ma nidhaahno war dadkii ma la xisaabtanteen nimankii la doortay iminkana waxaad moodaa in ay soo korodhay in laysku yara cadaadiyo reer iyo waxaa ma garanayo burco goobtii ka tanaasuli doonto reernimada iyo waxyaalaha noocaas burco maanta waa qadiim laakiin waxay joogtaa haddana 1902 yaa hadda 2000 maaha 1902 marka aad iyo aad baan uga xumahay burco sidana weli alaan 30 sano dalku wuxuu ahaa gooni isu taag mahantii dee nabad waa la hayaa dalku nabad iyo wanaag waa lagu nool yahay laakiin dhulkii baan hoos loo eegay dhulkii hoos loo eegi maayo saa darteed bulshooyinka reer burco waxaa leeyahay war hala midaysnaado baabuurteennu meeshay marayso iyo cashuurtan aynu bixinay roor tagiska la yidhaahdo dee roor tagis waxa weeye cashuurtan waddadan aad marayso cashuurteedii keen weeye ka maxaynu maraynaa dee waa kaas meeshaynu marayna sheega run ahaantii markaa dib ha loo fikiro waana idin wada salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu